munaasabad lagu maamuusayo maalinta biyaha ayaa laga xusay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka Shabeellaha dhexe ee kan degmada Jowhar ururka haweenka iyo dhalinyaro iyo wasiir ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ugu horeyna waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Muxtar Barre maaha inaan biyo u aroorno sanadkan kaliya aan ka fakarno waa inaan helnaa biyo sida ay ku wada heli lahaayeen mar kastaba saddexdii tuuli afartii tuuli haddii hal ceel loo qodane ay noqon doonto mid laga wada faa'iidaysto hadduu ilaahay yiraahdo aadaa umaasantii wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maanta saad ula socotiin waa maalintii loo cayimay maalinta biyaha caalamkao dhan biyaha adduunka marka laleeyahay biyuhu waa nolosha biniaadanka oo dhan marka bacdamaan nolosha dadka biniaadanka iyo xayawaanka iyo dhirta iyo wax walba biyuhu ay yihiin waxaa lagama maarmaan in loo aqoonsado maalin gaara sidaas ayaa loogu aqoonsaday maalintaas loo tilmaamay oo aqoonsiga loogu suubiyey waxaan rabaa inaan idiin sheego marka laga hadlayo biyaha annaga waxaan ka hadalnaa webiga iyo ceelashan iyo waxyaabahaas caalamku wuxuu ugu talagalay bulshada ama ummadaha adduunka in biyo nadiifa dadka la gaarsiiyo biniaadanka sidoo kale waxaa ka hadlay wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabeelle waa maalin weyn waa maalin adduunyada oo dhan ku weyn waa maalin noolaha oo dhan ku weyn maaha biniaadan keliya noolaha oo dhan maalin ku weyn wey maarso way ka kulushahay bilaha kale sababta loogu soo beegay maarso in maalintaas loo aqoonsadane kulaylka dhibaatada uu leeyahay baa la ogyahay adduunyadu wax maskax la isku geeyo wey annagoo og oo maantay ay taa maalintii loo asteeyey biyaha adduunka ka soomaali ahaanna noogu asteysan ka Hirshabeelle ahaanna ay noogu asteysan tahay ayaa haddana shacabka reer Hirshabeelle oo wuxuu la daalaa dhacayaa wax la yidhaahda biyo la'aan dhoqor qurux badan oo si fiican u soo labistay gabdhihii dhiggooda ahay oo ama tuulooyinka ku noolaay ama ku noolaay baadiyahane uma soo labisan karaan umana qurxana sida ay u qurxan yihiin sababtoy tahay ma haystaan waxa ay kuwaan ay haystaan si taa looga gudbo waxaa nala gudboon in aan ummaddeenna ka saarno biyo la'aanta waa maalin mudneeday in la xasuusiyo ummadda waa maalin mudan biyo la'aanta jirta ee ka jirta Hirshabeelle in loo qayliyo dadka ilaahay wax siiyey iyo hay-adaha kale caalamiga ah la gaarsiiyo farrintan oo ah ummadda Hirshabeelle ku nool inay maanta biyo la'aan ay u baaba'ayso ayaga iyo xoolahooda iyo beerahooda intaba waxaana munaasabadaas soo abaabulay wasaaradda tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa munaasabadda ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdilatiif Maxamuud Xaaji Cabdi naftu waa biyo noloshuna waa caan waxaan leenahay muhiimadda biyaha maanta waa laga hadlay muhiimadda ay leedahay biyaha maanta si fiicanoo loogu hadlay maadaama annaguna aan nahay wasaaraddii biyaha iyo tamarta dowlad goboleedka Hirshabeelle kulley annaga kulle waa nala magacaabay insha allaahu intii aan joogno halkan aan ku magacaabannahay shaqo hufan biyo nadiif ah iyo si wada jira bulshada deegaanka aan madaxda u nahay inaan ula shaqayno si cad oo ay ku jirto daahfurnaan ula shaqayno hay-adaha ay qusayso biyaha fang maalgeliyana in aan la xisaabtan dhaba la xisaabtami doono wax alla waxaan kala kulannan bulshadeena aan gacanta usoo geli doono ugu dambeyna waxaa soo xiray munaasabada looga hadlayay maalinta biyaha wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha Shucayb Cabdikariin Moomin biyaha adduunka inaan anagu maanta ku asteysano ama maanta aan kaga hadalno baahiyaha gaarka aynu qabno ee ugu horreysa biyaha waxa waaye biyaha inta badan waxaan ogsoonahay inay ku tiirsan tahay nolosha dhammaan noocyada ku dhuwan nolosha qof walbeeta ama nolol ama aadmi wuxuu ku nool yahay ugu hore waa biyaha jirka saddex meel marka loo dhigaa qaybaha ugu culus ama ugu muhiimsan biyaha ay tahay haddaanan lahayn marka biyo nadiif ah
aan la helin wax waxa ama kareemo wasaqda ama faydhoorka ku saabsan waxaan u maleynayaa in cudurro gaar ah dilaac doonaan oo hadaba haystaan oo ay ka cabsan qoonay cudurro nagu soo faayeen aan nagu soo xogsada ama ay nagu soo iimaan doonaan in cudurrada qaarkood aad ku liitaa ugu horreysa shambiyoodka sidee marka wax lagu dagaalamaa marka sidee ugu hortagnaa muhiimadda maanta aan u wacnay ama u qabanayna waxay tahay sidee biyarida maalba soo laabato cudurradan soo noqda u helaleen bulshadeena biyo nadiif ah waxaynu maqalnaa ama aanu hadda intaba ka dhegaysanay odayaasha qaarkood iyo bahda ururada raydka ugu horreysa weynka oo mikrofoonada la siiyey inay sheegeen in la qoodo ceelal yaryar oo liita markii sii jeestaana dhammaada ciladaha noocaasa sidee looga hortageen waa muhiimad gaara waa haddiise bulshada ayagana dadka noocaasa iska qaaban dhigmiyartada ee ku qaraabanaya waxyaabaha noocaasa maalmal bulshada waxaa u imaan doona nin ninka sii liita u maleynaya inuu guri yuridinta ugu qoday ceel u maleyna ceel loo qoday ahna wax ugu liita ee loo qoday eena loogu taga uguna horreysa inay taha cudur ma taqaan xataa biyaha meesha lagugu shubay ma garan karaysid ma xataa xisaabteeda ama muhiimadeeda gaarka uma taqaanin waxaan u baahnaa marka annaga oo idinkaga faa'iidaysanayna codadkiina iyo hadallada maanta kasoo jeedeseen inaan annagana ku darsano baaq dheer oo aynu kaga dalbanayno donaliska ee ugu horreyso wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha iyo donaliska iyo kuwa ku shaqeynaya biyaha ee ka shaqeeya guud ahaan hirshabeelle in ay si degdega reer hirshabeelle ay biyo ugu soo gaaraan hadday noqon lahayd taageero dhanka biyo dhaaminta hadday noqon lahayd in ceelal degdega loo qoodo ka fiican ceelasha maanta ayn dadka loo qoodo ee aada ku liita haddii la heli karaya xataa inta degmadii amaba tuulooyinka ay ka koobanta deegaankii ama degmadiiba loo sameyn karo ceelal aad u qoto dheer u fiican oo biyo heli karo ragaadi kara ee ummadda dambe ee jiilka dambena ku faka doonaan in ayadan loo qodo waxaan hadda maanta idin ballan qaadaynaa oo anigu kaga faa'iidaysanayn maanta biyaha adduunka ay tahay inaanu hawshaas aan u guda galno hadduu alle idmo waqtiyad ugu dhowna aynu ka jawaabi doono baayaha gaarka liibaan cabdulle maxamed liibaan la kimaan star tv